وكفى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول ذي اليو دقم ليال همين فيلا أكدوا هذا برنامج كان مرع عالم كا وركا كجران وليبا كم دها حلتقا يمن يوليبا يوير لباك سيدانا قوبها إسرائيل يمركاسيت كسوغنتا يدونا دقنين بيوا ينغلا ذاركا يوساساتو ولقن تاندا كهور سيدانا إسرائيلين تستعمالين قشير دقديقا ينسكوين حمنان كسر ين برنامج كسيبتاين القضوة ذكرنا سيدهاي وليبا كم دها ديالها دقالكا إسرائيل وليبا لحقورنا إن جيغ مركاسيتي كديديين ديغان كترسن كونفورتا لبنان ورقديون كباغيان داد كديغانكا إن مركاسي تيسكو كوران آقا الوزاني كونفور بري لبنان رامجكا ياسين كاينا وزير دولها كورسيادوكا دنبيادة بوليسكا انجريسكا داني تيان وشركة لجارتا لامهان كسرين بوليسكا ياوليبا مركيو هوتالشا كناغتي كوارها اللي إن لحظي بورسدي سلامركاسنا لدعي قولشا ولجب سدي ووليبا تاس تلما نهيتا isrit ugu dhanka badada hayaan ingiriiska isla markaasna markaasaytii la bilaabay xataa in moobalada la iska dhaca barnaamijka yasin kaayna afayanka xuutiyinta ee yaman yahya sariici jawle roosin liya israayil iyo markaasaytii filat horgala kale oo muhiim ah ya suurtagal sababta waliba markaasaytii hadhowta sanad guuridii koobaad ee weerarka xamaas ee 7 oktoobar barnaamijka yasin ku gudbiyana qodobada kale ana barnaamijka sinkaay waliba kumid aha waa wasiirka arimaha dibadda masar badar qabdallaati iyo madaxa sultanka masar general abbas kamal iyo waliba booqasho ka sii dana magaalada asmara ee xarunta dalka eritrea asmara iyo saasato masar heliisi dhamra doona barnaamijka sinkaayna qodobadaasi warar kale oo ka jiran ruuti waa wasiirka ka doobahii in soo galootiga markaasaytii germany iyo kenyaanka ee kumanaan kumid ee red lanka naga doona kenya meelo germany isu qaadan doona kumanaan shaqaale oo kenyaanka qodobada taas iyo warar kale ayaa siin kaayna barnaamijka muru caalamka min fayda ka xuutiinta yaman yahya sariici waliba uu isku doho weerar markaasaytii xuutiinta iyo labaq sidan israa'il waliba uu saasato ku dhawaajay in markaasaytii haban dhagan faahfaahinada weerarkii raabtan iyo ka qaadana israa'il iyo gantaal ka garacan tel aviv iyo bartamaha dhulka israa'il haysta waliba sheegan in markaasaytii iyo labaq sidan bartilmaameedyo saldhigii military oo lan adeegsaday gantaalo cusub oo markaasaytii hypersonic blastic ah oo kaliya masaafo 10 daqiiqo sheegas in uu saaka darel la ma dhabi 400 kilometer soo san deer bartil maamadka gantaalada noocaas ku weeraran israa'iilna wali ba saasato uu saa afayanka yahya waa sariic u siliya waa in filat weerar oo ku koy dhiniga xuutiinta yaman iyo xamaas maadaama markaasaytii hadhow ta sanad guuridii weerarka xamaas iyo qaaday 7 oktoobar israa'iil barnaamijka muru caalamka hortel karlaad yala darartan wasiirka arrimaha dibadda masar badar cabdallaati iyo waliba uu soo weheliyey madaxa sirdoonka masar general abbas kamal iyo booqasho ka seedana magaalada asmara ee caasimadda waddanka eritrea iyagoona meelaysay kulan ulhayka eritrea asyaas afaweki oon gudbiyan dhal waa dhambaal iyo kubidan ulhayka masar abdul fatah al sisi oo xamba waa markaasaytii xambaarsanta xoojinta iskaaladow kulamada dal iyo saasato taageerada ilaalinta midnimada iyo madaxbannaanida dowladda ee soomaaliya iyagoona xasiloonida suudaan markaasaytii sheega waa xasiloonida soomaaliya iyo suudaan sidii yeeshatii warbaahinta masar masar iyo eritrea iyo shal saxiisado dooran heliisiya islamarkaas iskaaladow iyo waldhada hayaan waliba xusid mudan in eritrea ethiopia ku goosta islamarkaasna masarna khilaaf weyn oo gubiga neelka saabsan kala dhexeeya ethiopia masar waliba iyo markaasaytii wadde dondonisiya ka eedan in ethiopia muujid abood isla markaasna heliisiyal gudisina la galahay dalalka ethiopia khilaaf kala dhexeysa soomaaliya iyo saasato eritrea barnaamijka muru caalamka hortelka laadiya weli la dararta wasiir dowladaha waa ka horseeday ka dambiyo booliska
إنغريسكا و تيم تيانا جونسون يولي با مركاسي تيمالون كور قدو مدهي شر إيا لوال تسراكي لبوليسكو لنكدو هاي سدي لنكور سيادل هاي توغده كبادتي بريتن بلسا ماركيوس و ماركي وزيركا مركاسي تاكناغ تيوتال شولي با يوغاتي إن لحدي بور سدي كوريد ماركيوس توغ جبسدي قولكي ديك واك ديك نايتي هيركا فلالكا توغ نمدا يا كور مرتي إنغريسكا إلا تلافون لسكدا حتى iy dirtii britain xaaladii deeradaha deegaanka israa'ilna waliba markaasi tilah kuurmaha in iyo geega ee ka deediyeen deegaanka ka tirsan koonfurta lubnaan warqadiyon ka baaqeen dadka deegaanka ee in iyo isku ku guran aaga alwazani ee koonfur bari lubnaan waa koonfur bari lubnaan meelasiyo sheegan in iyo kufuliyaan howlgal military waa markii korreeyti ciidanka israa'il iyo warqada ka deediyeen koonfurta lubnaan iyadoo la waalik digahaya bilaarinta dagaal iyo iska dewki ciidanka Israa'iil ee gudaha gala koran dhulka Lubnaan barnaamijka muraalam kala dartay Germany iyo Kenya dhawaan heliis jalsa xisadan heliis ka soo labadiga in dadka markaasi soo galootiga iyo muhaajiriinta Kenyaanka ee Jarmalka seedan ee Etiopia lan aqbalna in reed lahan kanaga doona wadansho isla markaasna han la aqbalin lahay doona saasato Kenya iyo Liban ogolaaday heliis dhiniga socdaalka in kumanaan kumada dadka wadansho kunol shaqaalahan markaas ee seedan wadanka Germany ee kumanaan kun shaqaalaha Kenyaanka ay la jeeyay doon Germany si ay u shaqeeyaan hadaba William Samway Ruto oo lahay ka wadanka Kenya oo warsa gaar ah u sii telefishinka DW News ee caalamiga oo iska hadalay danaha Germany arantankeedii iyo saasato heliisii dhawaan China iyo galan salaamada Ruto waliba iska hadalay xaaladda diblomaasiyadda ee Kenya booqashadiisa Joe Biden kulan kulmiyo amur kale oo xasaasi ah well The whole world is framed around interests. And we have absolutely no difficulty in pursuing our interest in the West and pursuing our interest in the East. And therefore, when our interests converge, we work together. And we had a wonderful engagement in Beijing. Together with my other African colleagues. I have had a wonderful engagement here in Germany with my German counterpart. I had an excellent engagement with President Biden when I was in the United States. And as you said earlier, it's a global village. I mean, the challenges that countries face, whether they are in the West or in the East, are common. So, and therefore, there is need for collaboration between all countries to make sure that we configure and we figure out how to deal with the challenges that we have. China and Europe, which one do you think is a better partner for Africa right now? I do not think it is, there is a measure of finding out who is better than the other. Because as I said before, many people try to frame us into, are you facing East or are we facing West? We are facing forward because that is where opportunity is. That is where our interests are. And therefore, there are things that we can do with the West. There are things that we can do with the East. There are things that are common that we can do both with the East and the West. And I'll give you an example. To deal with the challenge of the serious economic issues in our continent, for example, we've asked the US to enhance their IDA, concessional funding window, to the multilateral development banks. Mm-hmm. We've done the same to Europe. We've done the same to China because we are all one global family. Mm-hmm. And China is making as much a contribution as Europe is and as much as the US is. That way, we can work towards the good of humanity. Let me give you another example. Mm-hmm. Climate change is an existential threat to humanity. It knows no borders. It knows no south or east or west or north. It's a challenge that faces us. And we need to develop global solutions, solutions that transcend, you know, sides and countries. These are global. Well, hey, I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.